jamciyadda ummada alkhayriya ayaa waxay deeq 30 qoys oo raashina gaarsiisay deegaanka ka tirsan gobolka saaxil waxa halkaasii ka hadlay dadkii deeqdaasi saakil la gaarsiyay oo uga mahadceliyay cid kasto oo ka qayb qaadatay sidii loo soo gaarsiin lahaa deeqdani iyagoo ka hadlaya ayaa waxa hadaladoodii kamid ahaa magacaygu dawlad maxamed qaloombi waxaan ka hadlaya dibaatada hadii aanu hay dadka degan tuulada la yiraahdo taagada cilaan waxaan ka hadlayaa dhibaatada abaaruhu ay ku saameeyeen dadka ummada ku nool laasada wuxu dheemoole ilaa taagada ilaa xabala tumaalood nawaaxidaas oo dhan intaanu ka warayno dadkaasoo ay xoolihii ka baxeen geel iyo adhiba beerihiina ay ka biyo beeleen waxaa intaa ay raacda haddii ay guddida abaaraha waxaa maanta na soo gaadhay ururka ummad ayaa waxayna soo gaadhsiiyeen 3 qoys raashinkood waa ugu mahadnaqaynaa naloo keenay ee la yiraahdo ummad halkaan ugu soo gaaray 3 qoys raashinkood aanu ku qaybsanayno ilaahay mahadi ayaanu ma garanaysaa ku qaybsanayna waxa aanu ka hadlaynaa haddii aanu nahay deegaanka degan taagada cilaan nawaaxida ilaa laaso dheemoole aaga dadka degan inay hayso baahi aad iyo aad u fara badan inuu ka dhammaaday adduun wixii uu haystay beeraha dadkii ku macnaasayay inay ka biyo beeleen oo fara lagala baxay waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha bara saabka maayeerka madaxda berbera magaalada saaxil waxaanu ka codsanaynaa dadka dhibaatada haysata iyo baahida haysata inay hoos u eegaan indha dheerna ay u yeeshaan ururka ummad oo caawimo lagu keenay taaga marka waxaan u sheegayaa golaha guddida abaaraha ee berbera qaybta gobolka berbera qaabilsan annagoo taaga joogna in ay inay ilaaliyeen inay eegaan dhibaatada taalla ee dadweynaha ku libaataysan ee abaaruhu ku dhaceen laasa iyo dheemoole iyo taagada intaba inay hoos weegaan madaxweynaha iyo gobolka berbera ururkani wuxuu looga yimi hargeysa waa ummad baa la yidhaah wuxuu noo keenay 3 qoys raashinkood imika halkan aanu ku qaybsanayno gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jimciyadaasi iyo weliba cumar cadaani oo ka mid ah saraakiisha jimciyadaasi iyagoo ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa kaatu halkan aanu joogna waxa weeyaan waa taaga oo hoos timaada ama u dhow dheemoole iyo laasa dacwo iyo tuulada xabaalo tumaalood waxa weeyaan halkan waxaan u nimid maanta ujeedadaan u nimid waxa weeyaan inaanu soo gaarsiino 3 qoys oo baahi la soo sheegay inaanu soo gaarsiino deeq 3 qoys ka kooban oo ay soo bixiyeen ururka ummad qurbajoog iyo qulqulchoog labaduba marka waa qayb ka mida weeyaan marka waa intii u horreysay weeyaan intan hadda soo gaadhay ee baahidii la soo sheegay markaanu soo daraasiinay kan aan ka codsanayaa guddiga abaaraha ee heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba iyo maayarka degmada berbera iyo bara saabka iyo degmada berbera guud ahaanba ama gobolka saaxil guud ahaan madaxweynaha iyo cid alla ciddii ay kelmadeedu gaadhayso iyo ururka ummad khaasatan in goobtan wixii aan ugu nimid ay wax ka duwan wixii hore ay yihiin oo baahi weyn ay taallo dadkan xoolihii ay ka baxeen abaar weyn ay ka jirto beera yarar oo ay manaafacsan jirna aanay jirin hadda marka in lala soo gaaro deeq degdega marka maanta halkan aanu joogno waxaa la yidhahdaa taaga yacnii dhibaatada iyo duruufta taalla iminka markaan halkan ka hadl wax hadal lagu soo koobi kara maaha wax maanta intan aanu kalin 3 qoys ugu soo talagalayna waxay wax ka taraysa maaha waa dhibic badweyn ku dhex dhacday oo kale marka loo eego dhibaatada dhulkan taalla marka horta waxaan u mahadnaqayaa qolada amiin ummad qolada dibadda joogtay qolada gudaha joogtaba qaybta libaaxay ka qaataan caawimada dalka laakiin waxaan filayaa in aad baad ugu mahadsan tihiin waanu idiin mahadnaqaynaa dadkan wax soo gaarsiinayna waa idiin mahadnaqayaan laakiin halkan waxaan doonayaa inaan wax uga sheego dowladda guddida abaaraha heer qaran ta gobolka iyo ta degmada hadday tahayba
wax alla wax ka soo gaaray dadkan dawladda iyo gudida abaaraha heer qaran midna ma jiro marka waxaan ka codsanaynaa halkan inay degdeg gargaar degdeg la soo gaaraan sida ugu dhaqsaha badan leh xamse jaamac xuseen telefishinka caalamiga star hargeysa